xaflada doorashada qalinjabiyaasha jaamacadda jamhuuriya ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho. Xafladda oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta, macalimiinta, ardayda hadda dhigata jaamacadda jamhuuriya iyo kuwii horey uga qalinjabiyey. waxaana xafladda ay ahayd mid lagu dooranayay gudoomiye ay yeelanayaan ardaydii horey uga baxday jaamacaddaasi. waxaana xilka gudoomiyaha qalinjabiyaasha ee jaamacadda jamhuuriya u tartamayay saddex musharax oo kala ahaa injineer cabdulmire salaad, injineer cabduqaadir cabdulle calisow, iyo sidoo kale titoreese mafduux maxamed cabdi. waxaana codayntaasi dhiibanayay ardayda jaamacadda. khudbado kala duwan ayay musharaxiinta halkaas ka jeediyeen oo ay uga hadlayeen waxqabadkooda. waxaana intaas kadib la gudagalay doorashada iyadoona natiijadii lagu kala guuleystay uu ku dhawaaqay ustaad mawliid aadan diiriya oo markaasi ka mid ah madaxda jaamacadda. mafduux waxay yeeshay 60.3, cabdulmire wuxuu helay 38.2, calisow waxa uu helay 1.5. waxaa codeeyey 131 qofood ayaa maaragtay codeeyeen, 79 qofood waxay u codeeyeen mafduux. sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay labadii musharax ee laga guuleystay oo hambalyo u diray gudoomiyaha guuleystay. waxaana sidoo kale halkaasi khudbad ka jeedisay gudoomiyaha cusub ee ardaydii horey uga qalinjibisay jaamacadda jamhuuriya, titoreese mafduux maxamed cabdi. faraxsanahay in walaashay guuleysatay, ayada deeg guuleysatay, iyo docalsoo guuleystaba waxaa la wada nahay wada mid. waxaan ka shaqeynayna waxay tahay horumarinta ardayda qalinjibishay iyo inaan jaamacaddeena magaceeda kor u qaadno. jaamacadda jamhuuriya naga wada dhexayso waxa intana sukaan keenan waxay tahay maanta jaamacaddeena inaan magaceeda iyo sharafteeda aan ilaalino. waxaan rajaynayaa gudoomiyaha maanta la doortay ee walaashay tiktoreysa in ay insha allah ilaali doonto sharafta iyo magaca jaamacaddeena, sababtoo ah waa meesha aan ka soo baxnay kuna aftirsaneyno. marka guushana kolley walaashay mafduux ayay raacday. waana u hambalyeynayaa walaashay dhammaanteenna, intii cod bixiyaasha ahay dhinac walba ahaadaanba waan wada guuleysanay. aad aa umahadsan tihiin dhammaantihiin insha allah. intii ii kaambeen garaysay aan u kala sheegi karin si qaas ah halhal oo codadkooda isiiyeen ii garteen anoona weydiin. waxaan leeyahay, waxaan aaminsanaa maanta inay ku yar yihiin dadkii hore oo seniorkii jaamacadda, laakiin maasha allah in cadaalad oo dadkii dhan aas wada naqaano oo codeen ee ka dhacday rasmi ah ayaan u jeedaa. waa ku mahadsan tihiin mar kaleeto. asalaamu calaykum. ugu dambeen waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda jamhuuriya injineer maxamed axmed maxamuud oo markaasi bogaadiyey ardayda jaamacadda. waxaan u mahad celinayaa labada arday ee kala ah cabdul iyo cabdulqaadir calisow oo runtii muujiyey dadaal iyo karti. waxaanan sidoo kale u hambalyeynayaa doctoreyse mafduux oo ku guuleysatay codadkii ay bixiyeen ardadii jaamacadda ka qalinjabisay dadkoodii isoo diiwaangeliyey ee maanta halkan yimid. dabcan doorashada annaga ka jaamacad ahaan kaalinteennu waxay ahayd in aan fududayno, abuurno platformkii loogu talagalay. ujeeddada laga leeyahay ururkan in la dhiso waxa waaye in bahdii jaamacadda meelaha fog kala tegey, qaarkood dibadaha ku maqan yihiin, qaarkood gobollo jiraan, qaarkood magaalada joogaan, iyo kuwa hadda ka soo baxaya jaamacadda, in ay helaan madal ay ku midaysan yihiin, isaga war qabaan, isku dhaafsadaan afkaarta, waxa ay jaamacadda u tari karaan ay ku mideeyaan, waxa ayaga dhexdooda ay isu tari karaan ay ku mideeyaan, sidoo kalena ay noqoto sidoo kale meel tala looga soo gudbiyo jaamacadda, wixii hagaajin ah, wixii horumarin ah, wixii dhaliil ah laftigeeda in naloo soo marsiin karo. waxaan rajaynayaa hadduu aldhaado in ay yeelan doonaan kulamo joogto ah adinkii doortay ee doorashada ka soo qayb galay iyo dad badan oo dabcan aysan u suuragelin oo dabcan ama ka maqnaa magaalada ama dalka ka maqnaana ay la shaqayn doonaan maamulkaas la doortay. Farxiin Muraad, idaacadda TV-ga dalsan, magaalada Muqdisho. si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. taabo Next.
kadibna confirm ugu dambeyntiina geli MBinkaaga si aad u dhameyso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.